السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني سلام أصحابتي إذا جعلها ميل والبقت دون كد كجوكتين وأني قو أهولا شينا أمي مالك سودوا هذا تشانل كيغا هتا يقو عسبتها بلي سبسكرايب إسار لايك شير إن شاء الله ما أنتو حاروا دلع بلا شو عادي هنا ناس ميستو إن شاء الله أنتو حقوتا لو حبونيا ينسو جرجرتي يو حال حبة بصل بربروني اسكو دردر إيه يو intan waxaan ku wataa maraq digaag iyo oodkac waaye kana ujeediina maleena oodkac xoogaa yar oodkac waaye iyo kan xawaaji waaye xawaajiganeeti qofka afrika jooga helaya insha allah inay wadankan jooga ma ku arkin kana wax waa barbarooniga guduudka xaggana raqaya ii saaran iyo basbaas insha allah hadda samaysanaynaa ila daawado digsiga ayaa dabka saartay xoogaa yar saliid ayaa ku shubaa dalac bilaasha iga haysaa maanta inaan cuno insha allah halka xabo basal aan soo jarjari waaye xoogaa isku gidgidinaa waa sugaa intii basasha oo xoogaa ka shushuuqo isugu saan ah ma rabo yaanyada inaan ku daro xoogaa oo usugaa insha allah waa kan asxaabteyda haddana yaanyadii ayaan ku daray xawaajigii aan ku darooya haddana xawaajigan xoogaa yar basbaas uu leeyahay waana jeclahay maasha allah carftiisi zaa'id waaye maasha allah maybe inaa laga helaa dukaamanka hindiga ani ma raadinin laakiin ani afrikaanka keensade meesha cunta lagu karinaayo arka waa jeclaada soo qaatay waa kana asxaabey wili dalac bilaashkiiha la sameynayaa raqay aan ku daray raqaygan waa fahmi kartiin meeshii laga keena sigane alaabtaan dhan wax waaye ha alaab mar dhow iska dhammaanaya oo loo xiisi doono insha allah raqay waaye raqaygana maasha allah dalac bilaashka aad u aada ugu fiican yahay xoogaa yar oo jijibinaa yaanyada basbaaska dhadhankiisaan ku riday ma rabo inuu oo meesha ku jarjaro waa ku googoosan kartaa haddii aad rabtid laakiin ana ma rabi isugu saas ahaan rabaa inaa cuno insha allah waa kana haddana barbaroonigii aan ku shubay kana wax waa barbaroonigii oo guduudka ah yaanshishiid ma isticmaalaysid kana iska isticmaali hadda haasateed asalan yaanshishiid ma lagu daro dalac bilaashka ani ma ku jecli dadka qaarkiis ma aqaan hadday ku darsadaan laakiin aniga dooqay maaha yaanshishiid inaan ku daro kana isku gidgidinaa xoogaanu iska dabuuli haddana waa kana dalac bilaashkeena hadda waxaa ku daraa hilib oodkac waaye kan shanqaanda oo kale ah maasha allah oodkac marka ku yaalo adu ku dartid dalac bilaash ka dhergeysidaan ku dhahay maasha allah waaye xoogaa isku gidgidinaa bis waa diyaar waa wixiina waa degsaniinaa quraac oo wax waaye oo shan daqiiqa ah maasha allah
oona macaan badan. waa kana asxaabteyda maasha allah tabaaraka allah saa ayuu noo soo baxay quruxdaan oo noo noqday rootigan oo freshka ee hadda lasoo gaday aa lagu cunaa insha allah. waa kana tijaabiya adikana insha allah hadduu ku yaalo hilib oodkac ku dar maasha allah ayuu kuu noqonaa insha allah. asxaabteydan jecelahay meel walba ad adduunkad ku joogtiin waxaani rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer insha allah.